وما أرسل naxariistaasaan u baahanahay maanta. Islaamnimadu inay naga noqoto dhaqan. Ujeeddo kale maaha waxa la noogu yeedhay nimanka akhyaarta ee nagu dadaalay, ee kulanka ay nii qabtay, ee culimmadana meelo badan uga yeedhay ku soo casuumay inay nila hadlaan. Wallaahi ujeeddo kale ma leh, waxay leeyihiin keliya sidee diintani ay nolosheenna u timaadaa bas. Marka waxaan nagula dardaarmayaa, nafteedana kula dardaarmaya, inaan dadaalka ziyaadino, ducada badino, diintu ay naga noqoto maaragtaana ku dhaqan, guryaheenna, ubadkeenna, gabdhaheenna diinta ku ababino insha allah dhahada hada wabillahi tawfiq wasala allahu ala sayidina maxamed. Waxaan idiin soo kordhinay dhowista xafladaha, sidoo kale meherka, ee muuqaal kuraalo geliya iyo qiimo macquul ah. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa ewer 6479 93 97. Soo dhowow kuna soo dhowow adeeg wanaagsan, kuraalo geliya iyo qiimo macquul ah. Mahadsanidiin.